soo dhawaada daawadayaal meel kasta gudahaan caalamka ka joogtaan iimaan maxamed ciise oo hore uga soo tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ceeregaabo ee gobolka sanaag isla markaana ah falanqeeye xiriirka caalamiga iyo arrimaha siyaasadda waxa uu ku sugan yahay magaalada nairobi ee dalka kenya ayaynu ka wareysan doonaa arrimaha somalilan ee muranka doorashooyinka ee muddooyinka ugu dambeeyey ka taagna ugu horreyn iimaan soo dhowow waxaan doonayaa su-aasha u horreysa inaan ku weydiiyo khilaafkan siyaasiga ee ka jira somalilan maxaa ugu horreyn sabab u ah bismillaahi raxmaani raxiim waan salaamayaa adiga iyo baxda c b a dhammaantiin waanu dhowahay runtii dee khilaafkani waa khilaaf runtii waxay iyagu ugu yeedhaan ama dadka qaar baa waxay mar walba yidhaahdaan khilaaf sharcday dee ismana gasho khilaaf iyo sharci haddaad aragto wax la yidhi haddaad aragto hadal deg ama kelmad baa ka dhiman ama kelmad baa ku dheeraada marka anigu uma arko inuu yahay khilaaf sharci waxaan u arkaa ama dadka lamidka ee badankoodu ay u arkaan inuu yahay khilaaf gacan ku rumis ah oo dadsameey ah dabadana ku haya rabitaan cidka ara inay markaasi u faa'idaysanayso khilaafkaasina waa mid la sameeyey waxaana laga soo abaabulay oo laga sameeyey madaxtooyada waxaana kowka cidda wadda madaxweynaha isagoo markaa u arkaya inuu markaasi dana uu leeyahay oo dhinaca dib u doorashadiisa ama muddo kordhinta uu ku salaynayo kana noo bilaabay xilli aanay ku habboonayn waqtigiisina aanay gaadhin wuxuuna ku bilaabay inuu yidhi waxaan furaya ururo aan waqtigoodii iyo xilligoodii joogin marka waxaad moodaysaa cidda waxaan bilowday ee soo abaabishay inuu ahaa madaxweynaha madaxweynuhuna wuxuu rabay inuu tukado salaada aan waqtigeedii joogin salaada aan waqtigii jooginna waya iimaanow waxaa la ysku hayaa doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada ta soo horeynaysa sharciguna marka dastuurka laga hadlayo iyo marka xeerarka kale laga hadlayaba wuu qeexaya teebaa soo horeynaysa madaxtooyada iyo ururada horta taasi waa su-aal somalilan oo dhan dhex taala oo dadka o dhami ay mar walba kusoo noqnoqota aqoon-yahano badan iyo xeeryaqaano badan iyo garyaqaano badan iyo siyaasiyiin badanna way ka jawaabeen waxaanu leenahay dastuur aynu ku heshiinay oo somalilan saldhig u ah iyo xeerarka farcama marka laga imaado xeerarka waxaa ugu xoog weyn dastuurka xeer hadduu jiro iyo haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ah hadday jiraan labaduba waxaa muhiimsan oo brioritiga ama mudnaanta leh ka dastuuriga in la raaco waxa weeye waxaynu ku heshiinay waxaa ahayd dimuqraadiyad iyo qoryisu dhiib iyo nidaamka axsaabta mu aha in systemkeenu system markaas dee qofku wuxuu isagu doono uu markaasi fushan karo wuxuu ahaa system lagu heshiiyey oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin haddii markaa meesha waxaa ay markaa qolo u cuntan weydaan qolana kale markaa ay tala dhulka dhigto oo la isugu yimaado mid markaa meesha ku qoran ee sharci ciddan loo arkana laga raaco ta doorashada waa run xisbiyadu toban sannadood ayaa xeer ku qeexaya inay tobankii sannadoodba mar dib loo doorto doorashada madaxweynahana waxa weeye madaxweynaha madaxweynaysa waa shan sano labadaba waxaa midna dastuur baa qeexaya oo qodob dastuuriya inuu madaxweynuhu shan sano kursiga uu joogayo meel loogu kordhin karo iyo duruufaha loogu kordhin karaana waxa loogu kordhin karaana waa wax iska cad maaha wax markaasi qofku markuu isagu jeclaado inuu badka soo dhigi karo marka haddaan ku horeeyo doorashada madaxtooyada iyadu waa caddaan oo waa qodob dastuuriya halkaas ay taallaa cid ka muransana ma jirto markii madaxweynuhu ogaaday inuu lumiyey soonidii shacabkii markii hore soo doortay oo maamulkiisii oo ku guuldaraystay inuu u horseedo waddanka markaasi midnimo inuu dadka mideeyo oo dhibaatadii kasoo dhacday doorashadiisii oo loogaa khilaafka ka dhashay inuu dhaawacii isagu bogsiiyo oo dadka isu soo jiido oo oday qaran noqdo halkii laga rabay ayaa madaxweynihii wuxuu noqday mucaarad oo wuxuu si u dhaqmay qaabkii markuu mucaaradka ahaa oo kale markaa isagaa wuxuu bilaabay markaasi inuu qodobo aan sharciga markaasi baal marsan oo xeerar uu isagu jeeb kala soo baxay la yimaado urura waxaa ku qoran sharciga tobankii sanaba waa mar waxaana la furayaa marka ay gaadho lix bilood
ayaa la diiwaangelinayaa, lama odhan waa la dooranayaa. Ayna waxa jiray xeerkii nidaamiyaha doorashooyinka ee xeerfudhin ee ururada iyo ay dowladahaasi isku jireen ayaa la kala saaray oo maxkamadda oo iyaduna khilaafka qayb ka noqotay, iyadoo madaxtooyada u adeegaysa ayaa waxaa qolabka laga dhex saaray in loo soo doorto. Markaaba waxa ay arrin madaxtooyadu soo dabartay, maxkamaduna ay la kaashay, maxkamaddana la kaashatay ka caawisay, halkaasaa laga dayay khilaaf muddo kordhin jiitan. Madaxweynuhu wuxuu markaa bilaabay inuu dastuurka iyo shuruucda waddanka u taalla uu ku tunto, uu markiiba yidhaahdo waxaa la furayaa ururada, ciddii dareed ma jirin, laakiin waxaa la diiday xeerka waxaa ku qoran lix bilood ka hor baa la diiwaangelinayaa. Isaguna wuxuu yidhi lix bilood baa sanad ka hor buu sii bilaabay buuqa, dad buu dhabar taabtay oo yidhi urura furta. Madaxtooyadu ku shiriya waa la ogyahay, madaxweynaha iyo dadka ururada furanayana dee wax iskaga xidhan lama garanayo, waa rabitaan qofku uu leeyahay, maaha wax dee madaxtooyada ku xidhan. Marka waxaa ku tusaysaa inuu isagu soo dhaqdhaqaajiyey xubno uu markaa u arkayay inay buuqa la xoojiyaan, oo anigu aan u bixiyay ururboob iskana dhigaya muwaadiniin xaq u leh inay markaas urura furtaan, laakiin badankooda waa dadkii laga cayriyey ama laga masaafuriyey ururada xisbiyada hadda jira oo siyaasadahoodii la jaanqaadi kari waayey. Marka madaxweynuhu kuwaasuu miciin biday oo buuqiisii uu ka bilaabay, mana jirto meel waddanka ay kaga jirto ama xeerarkeenna in la doorto urur xisbi keligiisa ama urur keligiisa ilaa la helo xeerar baarlamaan ka soo baxay oo lagu sheegayo waqtiga la dooranayo iyo qaabka loo dooranayo, maadaama la kala saaray kii golayaasha deegaanka ee xeerfoodhin iyo kii labadaba lagu soo dooranayay. Doorashada ay doonayaan ilaa hadda inta meel istaageen yabayaan madaxweynaha iyo qoladan markaasi la wada hawsha, ummadda reer Somaliland umay sharaxin doorashadaasi waqtiga ay dhacayso iyo shuruucda ay leedahay iyo goorta baarlamaanku ansixiyey. Marka waxa weeye waa muqlaqarqoor, waa sharcigii oo la gacan saxaynayo, waa rabitaanka madaxweynaha oo markaasi ee ku dhisan muddo kordhinta iyo joogista oo qiil loo samaynayo. Doorashada madaxtooyadu 13 November bay ku muddaysan tahay iyadaa dastuuriya. Commissionkana wuxuu ku galay oo ku kala diray keliya markuu madaxtooyada ugu yeeray, waxay yidhahdeen anagu doorasho ma hayno ururada, ururada waxaanu haynaa doorashada keliya ee diyaara ee sharuucdeedii lacagteedii waxeediba diyaar yihiin waa madaxtooyada, anagu qiil uma hayno baarlamaanka hortaa soo dhameeyo. Marka waxaad moodaa in madaxweynuhu uu markaa nimankaana uu markuu saa ku yidhahdeen uu markiiba colaad ku bilaabay oo dhadaan jirin geliyey guddi isagu uu leeyahay oo shaqaalihii sidaasii u kacayrayaashii iyo dadkii siyaasadiisa la dhacsanaa uu magacaabay, aakhirkiina barashar badan markii la saaray xubnuhu ay markaasi iskood isku casileen, waddankiina uu sidaa kusoo dhacay dhaa commission. Haddana uu buuqii sii siraaday oo uu keenay xubno kale oo xisbigiisa ka tirsan golaha dhexe ku jira, barasaabaahaa, xildhibaano shalay kulmeeska sharaxay ahaa, ilaa haddana hay-addii tayada ninkii haystay oo isaguna kaasi ahaa kulmiye, haddana aanay jirin meel ay xilkaa iska casileen. Keliya aynu aragnay iyagoo calankii kulmiyeysta shirarkiisi dhex fadhiya khubadaynaya xilalkaha iyo markaasi dowladda, meel ay iskaga casileen aanay jirin. Waxayna ka hor imanaysaa xeerka doorashooyinka iyo xubinta xaq u leh in loo doorto commission, waana wax kale oo cusub uu markaasi kusii muddo kororsanayo oo uu doonayo inuu khilaaf kusii durkiyo. Marka haddaan soo koobo, waxa weeye gaari xumaarka iyo gaariga ciyamaha horeeya dameerka gaariga jiida, waxa madaxtooyada laga wadaana waxa weeye in dameerka gaariga laga dambaysiiyo, dameer gaariga laga dambaysiiyana wadanta inaanu socon doonin. Waaye Imaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ilaa khilaafkii la hadda uu taagan yahay oo xukuumaddii waxay ku doodaysaa in ururadii siyaasaddu ay soo horeeyaan, xisbiyadii waxay ku doodayaan in madaxtooyadii xilligeedii lagu qabto mudaharaadaa dhacay, mas-uuliyiin baa la dhaawacay, xaaladda waad la socotaa, sidee loo xallin karayaa arrinkan taagan? Doorto waxa weeye buuqii taagnaa awalba buuqu dhammaan meel lagaga heshiiyeyna ma jirin, wadahadaladiina waa kuwii burburay, waxayna ka burburaan mar walba dhinaca madaxweynaha oo wax iska caddaana oo dadka reer Soomaaliland ay ogyihiin. Madaxweynaha ayaa waxaa isu qaban waayey muddadii uu kursiga fadhiyey oo kusoo yaraatay, oo saan wareysiyo hore ku sheegay, shantii sano ay afar shan casho la noqotay, iyo taageeradii shacabkii soo doontay iyo aqlabiyadii markii hore uu sheeganayey oo u arkay waayey, taasaa keentay in markaasi buuqan bilaabo oo sharciyad aan jirin iyo xeerar aan jirin oo isaga ku kooban uu jeeb kala soo baxo, isagoo sheegaya inuu ururo furay.
ورادنا كما فرمان أفكي سي أفك وسير كي سوى الفافنتا يوحى كفرمان حير هي شرعي حير كاي شرعي قاسين ما يالو هذا نبوق دم يا مجرو وايو مدحوينو وحوي و و و و بوق كلو بلابي بوق كلو بلابي وحوي حبنيه مركي هوري يعني لديدي آخر كي مركي اللي لبسنا اللي جي تمين اللي وقتنا سولي كوي كوالا مدى كل بيا يو صومك عابي لبا مدبونا وقدن لي هاي oo isagu win win situation buu arkaa and in ay mucaaradka iyo xisbiyada dib isugu noqdaan ayaa war doorashada dib inooga dhici doontay ninka maano balmo magarnay naga siidaaya oo sidaa ku helo commission iska leeyahay jeeb kugu jira iyo in mucaaradku diidan oo ay kooxskanaya qodobada sharciga oo ilaadaan xubnaha nimay buuxin shuruudihii iyagu niman dhexdhexaadaba soo magacaabeen isaguna wuxuu keenay nimankii uu ahaa dowladdiisa ku jiray agaasimaha commissionka waa loog yahay ninkii madaxtooyadiisa ka shaqeynayay marka meel uu isagu iska leeyahay oo waxa uu doono ka fashado ayaa uu noqonay isleebay uu noqonay haddii muddo ay mucaaradku diidan ku arka janis kale iyo muddo kordhin kale iyo inuu iska sii fadhiyo muranku uu sii jiitamo laakiinse waxaan leeyahay anigu mucaaradka wixii jiitamaya iyo wixii dhacayaaba dhacaan waa inay mucaaradku sharci uga gaasamaan oo aanay yeelin muno uu soo diyaarsaday oo isagu ugu dambeyn iimaan waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo madax dhaqameed Soomaaliland kamid ah ayaa waan ku jira oo labada dhinac doonayeen xalka lagu soo dabaalo khasaarihii dhacay ma isleedahay wadahadalkaasi waa mid midho dhalaya horta waxa weeye madax dhaqameed yihiin kalsoonidii xisbiyada mucaaradka ana waa la siiyey iyadoo xisbiyada mucaaradka mar walba ugaan la jeclo iyo jiraana bilayhiin madaxweynaha waayo cidda markata lagu jiirsado cidda ergada markaba ushaaaina waa iyaga way muuqata wadalkiisa maalinta dhibto kalsooni baa la siiyey iyadoo saraakiishii ugu sarreysay xisbiga oo qaarkood iyagoo aan dembi faraha kula jirin oo wax allaale iyo wax markaasi ay sameeyeen aanay jirin guryaha laga qaqabtay iyadoo cadaawad iyo xisbinimo loo taargetgelinayo sida xamarji ninka lagu yidhaahdo cabdulaahi cukuse xogeyihii warfaafinta kayse raggaasoo dhan raggii iyagoo meel suuq iska joogaa la qaqabtay xataa kuwii layidhi mudaharaad baa lagu qaqabtay dembi faraha kulama jirin waayo waad ogtahay qodobka markaasi dastuuriga ee dhigaya in dadku ay banaan baxaan qodobka 20-aad ee dastuurka ayaa dhigaya banaanbax silmiya inay dadku sameeyaan banaanbaxa maalintii dhowe dhacay banaanbax nabadgelyo oo si fiican u dhacay inkastoon ma banaanbax baahayna uu ahaa in la doonayay in dadka lala hadlo oo lagala hadlo mudaharaad ka dhici doona inay markaasi nabadgelyada ilaaliyaan markii dadkii khayriyadii yimaadeen oo ay si fiican dadkii u dhaysay khudbaddii u bilaabantay ayaa waxay arkeen boliiskii inay hawsha si fiican u socoto way iska daayeen inama madaxtooyada laga soo diray oo dharcado oo bastoolado iyo gaas dadkagelmaysaya sita ayaa mar qura dadkii ka dhex bilaabay rasaas riday gaas tuuray markii dambena waatay isu bedeshay fawdada fawdadana mudaharaadku silmi buu ahaaye khayra silmi iyo fawdo dowladda ayaa ka dhigtay inamada yaryar ee aan ciidanka ka tirsanayn ee sharci darada ku shaqaynaya ka amar qaadanaya cidda gaarka abaana lasoo diray oo falka fulisay si loo yidhaahdo mucaaradka dadka loo tuso oo la yidhahdo bal waxay sameeyeen nabaddii bay jebiyeen waxaan leeyahay nabad jebisay dowladda nabadda waxaa lidi ku ah dowladda dayada iyadaa diiday hadda shuruuddu waxay ahayd nimanka xorriyad la sii daayo iyadoo aad og tahay qofka xorriyadda laga qaado ee muwaadinka qodobka dastuuriga sheegaya 72 ee faqradiisa koowaad ayay banaynayso ama ay leedahay qof xorriyadiisa laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo qaraabadiisa qareenkiisa iyo cidda uu codsado sida ugu dhaqsaa badan xataa waqti looma qaban qabashada la qabto ee la xidho sida ugu dhaqsaa badan baa la yidhi waad ogtahay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan gool
deegaan ka tirsan caayiladoodii saaxiibadoodii iska takooy codsadaane ayaa loo diiday cabdulaahi waxa ku soo kaloo nin macaan qaba ah reerkiisii baan la hadlay afkaygaan markaas kula hadlay waa loo diiday dawadii wax allaale wax dambi u geystana ma jirin markii dambena shabag laa lagu riday waxaa la geeyey mandheera waa jebin dastuurka qodobkaa la jebiyey ciddii markaasi qodobkaa kula xisaabtami lalahaydna maanta ma jirto baarlamaanku ahaa baarlamaankiina xaaladiisa waa ka warhayna marka waxaa muddaa waddanku inuu galay xaalad marshalowa oo la laabay shuruucdiisii xukuumadda ay dhinaceeda kasoo duuduubtay odayadii madaxdhaqameedka aanay markaasi dheg jala ku siinayn intaa waxaa dheer madaxweynuhu hadda wuxuu safar ku joogaa argaabo isagoo odayada la ballamay oo maxaabiistii waxaa lagu sameeyey lagu heshiiyey in la sii daayo aan la sii dayn ayuu xalayto khudbaddii wuxuu argaabo ka jeediyey mar labaad rabitaankiisii isagu rabay iyo siduu damacsanaa ka sheegay isagoo oo leh anigu aan leeyahay baan soo saarayaa doorashada waxaan qabanayaa sidaan kuwii marka jooga ula tartamay ayaan kuwo kale soo bixi doona ula tartami doonaa taa macnaheeda oo ah inaan markaasi kuwan ka baqay oo aanan la tartami karin aan rabo inaan iyaga baabiiyo meesha ka saaro aan la jidmeed ka dhigo waqtigoodi inuu dhacay aan ka dhigo kuwa aan yaryar aan la soo baxay inaan hadhuto markaasi anigu aan burtuur u ahayn aan la soo baxo laakiin waxaa nasiib daraa inaanay meeshu ahayn meeshu mooday inaanay xaaladdu siday tahay isagu u qaatay aanay ahayn waxaa kaloo nasiib daraa in maanta ceergaabo isagoo jooga oo madaxweynihi qaranka ah oo ay gobolna nabada tahay aynu arkaynay isagoo markaasi xabadda jaakadda xabadda sii xidhay oo aynu arkaynay isagoo shan guuto tignikaa kaxaystay saaka in la yidhi ceergaabo waddadii uu soo mareeyey dheerayd makhaayadii hala xidho gabadhadii dadku ay ku ganacsanayeen iyo businesskii hala xidho sababta oo markaan ceergaabo la hadlay aan weydiiyana layu yidhi waxaa la yidhi dadku hadday makhaayadda ka sheehaan oo fadhiistaan oo albaabada la furo siidhi baa laisla taagi doonaa waa taa waddanku halkuu marayaa waddanka xaalad deg dega oo maarsha lowa baa lagu maamulayaa madaxweynihii dadka u dhaartay nabadgelyada markaasi aydla inuu ilaaliyo ayaa isagii buuq iyo rabshad bilaabaya dadkii markaasi cunqabataynaya businesski ka xidhaya calaashan waxa weeye inuu saas markaasi si nabadgelya aan ku maraabaan doonayaa buuna leeyahay waxaan xasuusana aan xasuusinayaa dadka ninkii xajaaj buliiska loodhan jiray ayaa dadka reer ciraaq ka cawdeen dabadeedna maalinta buu dhintay inankiisi baa dhintay markaasi uu yidhi meydkayga hadla baydhina daaraha u jiiro ayaa uu ku beegmo jiira dabeedna sidii baa dhacday reer ciraaq marka waxay dhahen salaamullah cala xajaaj waddanka waa loo su-aalgamay laakiin maanta waxaa muuqata salaamullah cala xajaaj kuwii u su-aalgamay inay maanta halgankay ceebaynayaan waxa allaale wixii loo soo maray ay baabiinayaan xaggana ay ka sheeganayaan inay yihiin halgamayaal waxaa leeyay halganku nooca maaha xorriyad buu laga dagaalamay halganka caburin baa laga dagaalamay haddii lagu soo noqon waayo sharciga oo caburinta la joojin waayo waxaa ima doonta in waddanka halgan kale ka bilaabmo halganna halganka ma fiicna siyaad baray wuxuu samaynayay waxaan un bay ahaayeen war waddanka waxaan leeyahay laga joojiya cagajuglaynta ha loo dhagan ugulaado madax dhaqameedka ha lagu soo noqdo sharciga hala sii daayo maxaabiista xidhxidhan hala sii daayo maxaabiista u xidhxidhan saxaafadda xoriyadoodii looga qaaday waray baahiyeed iyagoo dastuur ku damaanad qaadayo inaana loo qaban karin saxaafadda hala caburin karin xoriyadoodana laga qaadi karin ee ay waxay doonaan markaasi qaabkii ay sharcigu siiyey ay u shaqaysanayaan marka waxaan kusoo koobayaa waddanku xaaladda hadda uu ku jiraa waa xaalad u muuqataa xaalad military waxaana caddaatay baqyihii laga qabay oo dad badan anigu aan ka mid ahaa 2017 ay ka qabeen inuu waddanku waddadaa qaadi doono inuu hadda muuqdo waxaa muuqata cagajuglayn iyo caburin joogtaa oo muwaadiniintii lagu hayo haddii sidaa dadka loo caburiyana way qarxi doontaa oo dadku way qarxi doonaan horaa looga maamaalo yidhi awrku xamilkiisa waa qaadaa laakiin xariqa loocan ma qaado war waxaan leynaa war ka daaya waddanka inagaa leh waddanka ha inaga burburinina idinkaa kuraasi ugu fadhiya idinkaa hantidii ummadda ku dul maamulaya oo ku dul cunaya war ka jooga oo ka daaya baan u leenaa.